gudoomiyaha degmada Farlibaaxa gobolka Hiiraan duqa degmada Farlibaax gudoomiyaha ku xigeenka amniga iyo siyaasadda taliyaha booliska degmada Farlibaaxa gobolka Hiiraan ayaa si wada jir ah xariga uga jiray Farlibaax General Hospital oo laga hirgeliyay degmada Farlibaaxa gobolka Hiiraan munaasabad kooban oo ka dhacday degmada Farlibaaxa gobolka Hiiraan ayaa waxa ka soo qayb galay maamulka ugu sarreeya degmada Farlibaaxa qodiyaasha dhaqanka degmada Farlibaaxa gobolka Hiiraan dhalinyarada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Farlibaaxa ee gobolka Hiiraan munaasabadda xarig jirka cisbitaalka guud ee degmada Farlibaax ee Farlibaax General Hospital ayaa waxa uu goreen ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan iyagoo soo dhaweeyay isbitaalkan inta keentay oo soo sadaqaysatay muradkay u leeyihiin Allah sii annagana kuwii ku nacfiyay Allah naga dhigo wax badan oo kale aan u baahanahay waxaan u baahanahay Ilaahay xaggiisan karamnaahay ummad Allah noo soo dhirbax annagana kuwa qaato ku heshiiyey Allah naga dhigo wiilal yar oo dadka deegaanka oo dadka wadanka ku dhashay haday soo sadaqeeyeen Ilaahay waxaan ka baryaynaa booskooda wax khayr Allah ugu bedelo ayagana aqduuni aqari wa kuwa ku dhargay Allah ka dhigo waa u mahad celinayna aad boqolkiiba boqol aan u mahad celinayna waxa kale aan u mahad celinayna dadweynaha Farlibaax oo maasha iskuugu imaaday oo arintaas maanta hadii aan rabay xafladdaas iskuugu imaadeen oo umad celinayna daqaystay Ilaahay ajir far badan ka siiyo aniga ku hadlaya afka dhalinyarada bulshada Farlibaax wax alaalay waxay noo keenin maanta taala waxaan u gelinaynaa jadwalka waana u gashay waana u gashay nin kasto wax noo qabtana ma qarin doonaa waan sheegi doonaa insha Allah biidnillaahi kariim marka hore Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ayuu umad celinaya marka labaad labada wiil ee dhalinyarada ah ee kasoo jeeda degmada Farlibaax ee maxaa Cabdiwali Cumar Cali iyo Cabdinaasir Maxamed Aadan dhamaan waxa labadaas wiil xog u mahadcelinayna barnaamijkan quruxda badan ee u hadiyeeyeen dadka reer Farlibaax ee isbitaalka ugu horeeyo waxaan dhahayaa waa mahadsantiin jazaakallaah sidoo kale waxaa munaasabadda xarig jirka isbitaalkan ka hadlay Xasan Bilow wakiilka ah walaal muxsiniin ah oo isbitaalkan ka hirgeliyay degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan kala duwan ka soo qayb gashay xafladan quruxda badan maanta lagu dhaafuray isbitaal guud ee degmada Farlibaax runtii farxad weyn ino tahay baahi badan aan loo qaba maleena isbitaalkan ani waxaan ahay wakiil ay soo wakiisheen dhalinyaradii ku deeqay isbitaalkan quruxda badan aan u jeedin waxbu waxbay dhaamaan wax yar wax laaanay dhaamaan kulayba waa xamaleynaha baahida isbitaalkan ka jirto baahida degmada ka jirto ee caafimaadka ma kaafin doono waxaas leenahay wax uun waa bilaaw howl walba la bilaabana howl baa ku soo xigta ani waxa wakiilka ahay Cabdinaasir Aadan Wabar iyo waxa Aadan Waraabe iyo waxa wakiilka ahay Cabdiwali Cumar Geel oo ii soo wakiishay in aan ku wareejiyo maamulka degmada Farlibaax isbitaalkan guud oo ka kooban afar qol iyo musqushiisa iyo barandadiisa iyo deerkiisa ugu dambeyn waxaa munaasabadda xarig jirka isbitaalka Farlibaax General Hospital ka hadlay gudoomiyaha degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan Axmed Aadan isagoo u mahadceliyey cid walba oo gacan ka geysatay hirgelinta Farlibaax General Hospital oo maanta laga daafuray degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan hadafka maanta aan halkan iskugu nimid waxa waaya dila horumareed horumarineed ee u soo yeertay degmada Farlibaax runtii saad ugu tiimid degmadan waxay jirtaa lix bilood iyo jajab maanta waxaan u fadhinaa xafladda daafurka ah ee loo daafuraya isbitaalka guud ee degmada Farlibaax maanta waxaan nasiib u yeelanay inaan helno Farlibaax General Hospital isbitaalkan hadaan idinkaga waramo talaabtii iyo meeshii mataqaana laga bilaabay waxaa lahaa dhalinyaro u dhalatay deegaanka qalbigooda tashiilay maskaxdooda tashiilay inay hirgeliyaan isbitaal guud ee degmada leedahay gaarsiiyeyna maanta waxaan u joogno inay tahay shaqada ay noo qabteen waad aragtaan isbitaalkii waa isbitaal noo hirgalay hadda waa afar qol uu ka kooban yahay afar qolo kalena waa ku daraynaa insha allahu tacaala Cabdiqaadir Daawud Zeeko Radio ATV-ga Shabeelle degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan